horyaalka orodka dheer ee marathonka ee London Wilson Kipsang iyo Mary Keitany ayaa waxay ku tababaranayaan deegaanka Eton halka oo 2300 badda ka sareyso. Labadan waxay ka mid yihiin 6 orodyahanada marathonka ee Kenyaanka kuwa oo isku diyaarinaya ciyaaraha Olombikada ee London. Ciyaartoyda kale ayaa kala ah Aspel Corey oo 2 jeer noqday horyaalka adduunka iyo Emmanuel Mutai oo ku jira kooxda orodyahanada ragga. waxaa sidoo kale ka mid ah Keitany oo 2 jeer noqotay horyaalka orodka dheer ee marathonka ee haweenka ee London. sidoo kale kooxda Kenyaanka waxaa ka mid ah orodyahanada orodka dheer ee marathonka ee haweenka oo ah horyaalka adduunka Edna Kiplagat iyo Briska Jepto oo ku guuleysatay biladda qalinka horyaalka adduunka ee sanadii hore lagu qabtay magaalada Dige ee wadanka Koonfur Kuuriya. 6 orodyahan ayaa muddo bila waxaa tababarayay macallin David Letting iyagoo jeclaystay inay saldhig ka dhigtaan deegaanka Eton sababtoo ah jooggeeda oo dheer. Eton ayaa waxay noqotay goob caan ku ah tababarka oo Kenyaanka oo kaliya ma ahan ee xitaa waxaa tababar ku sameeya orodyahanada ajaanibta oo ay ku jiraan Maxamed Faarax oo u orda wadanka Britain asal ahaansi ka soo jeeda Soomaaliya iyo orodyahanka kale ee reer Britain Paula Redcliffe. tartanka Olombikada orodka dheer ee marathonka haweenka ayaa waxa uu ka dhici doonaa magaalada London 5 bisha Agoosto iyadoo orodka dheer ee marathonka raggana uu dhici doono 12 Agoosto. Kenya waxa ay haysataa horyaalka orodka dheer ee marathonka ragga oo uu magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha uu ku guuleystay 2008 Samuel Wanjiri geeriyooday.